يوسف كولمية أو أح سياسي لن يرأى كان ترسان حسبية سوشاليسكا أي دوان كوغو ليستيح من نمادة قولها ديغانكا أي مغالة اللوزان أو أح مغالة أفراد أي أغوين دالكا سويزرلاند وامركي أغوه الرئيسي أي أوقف صومالي أح كوغو ليستو حلكاسي يوسف أيها كاميدا لن يرأى الصوماليات أي كلها لاتيكونا بربارتي دالكاسي سويزرلاند وحانو فيه وإذا أشيغي إن أجيدة أغبيري سياسة دالكاسي أي تحي si uu u matalo danaha Soomaalida iyo muslimiinta ku nool dalkaasi Switzerland xilkan inaan u tartamo waxay igu dhalatay muddo haddaba waqti dheer 15 sano la soo dhaafay waxaan ku jiray siyaasadda waqtigaana hadda munaasib ay noqoto inaan u tartamo kursiga magaaladan waa magaalada Afraad سويسرلاند ما هاي قلت لي إن سياسة بلعبة أما إنها قلو أرتعانو هويل صومالي أو كل شيء دل كان سويسرلاند ولي جيغا وحان دقنا سويسكا إنتان إهن لبسان وإنجريسكا وحبرشو آذي هدينا لفيري ومادة صومالية دي دقن سويسرلاند مهستان داد بدن أو متالي كارو هدان نفيرينو حتى دنعا داد كمدو waddan kan la dhaho Swisska ma ahan waddan oo dadka madaw iyo dadka Soomaalida iyo dadka muslimiinta ee haystaan dad badan matelo sida Mareykanka waxaan nahay waddan oo federal ah magaalo kasto iyo state kasto iyo federal waxaan haysana baarlamaan haysana governors haysana intaasna Soomaali kuma jirto foreigners ka aad ugu badan yihiin waddan kan oo Switzerland waa waddanka oo oo Yurub ugu badan yihiin dadka ajnabiga waxaana ila noqota aan muhiim in aan ka qayb galno siyaasadda sidaan maxaa la dhahaa ku gaari karno anagana xataa xukunka iyo waxa oo ku saabsan in nolosha dadka inaan ka qayb galno waxa kale waxa waa waddankan oo Switzerland waxa jira wax la dhaho far right extremist sida aad u haysatiin Mareykanka mise sida wadamo kale loogu jeedo aadeen ugu maxaa la dhahaa muslimiinta attack ku sameeyaan saasaytaha waxaa loo baahnaa dad muslimiin inay ka qayb galaan siyaasadda TV-ga ee ka hadlaan waxaa loo baahnaa dad dhalinyaro muslimiin Soomaaliyeed oo matasho dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed intaas oo dhan ay igu maxaa la dhahaa igu kasabtay ina siyaasadda bilaabo oo aan tartankan isku soo sharaxo sida uu tilmaamay Yuusuf Kulmiye waxa dalka Switzerland aad ugu yar matalada siyaasadeed ee dadka soo galootiga ah taas oo mararka qaar keenta in ay xuquuq badan ku waayaan maadaama oo aanay qayb ka ahayn golayaasha lagu jaangooyo siyaasadaha guud doorashadiisa ayuu Yuusuf Kulmiye ku tilmaamay mid kaalin weyn ka qaadan karta isdhexgalka iyo wada noolaanshaha dadka u dhashay dalkaasi iyo dadka soo galootiga ah. Doorashadeeda wax badan ka tari karta isdhexgalka dadka ajnabiga muslimiinta iyo dadka u dhashay waddankan. Horta dadkeena aad wax u taraysa inay arkaan qof matali karo waa kalsoonii kula han doonaan dowladdooda iyo siyaasadooda dadkana u dhashay waddanka Switzerland waxay dhinacoodana arki doonaan qof oo dadkeena baarlamaankooda ka mid ah oo public policy ayaka u sameyn doono waana ayaka qaab u fahmayaan waaye ay islahayaan dadkan ajnabiga muslimiinta Soomaalida waa dad socon karaan oo horumar rabaan ani ahaanteeda waxa yeesaan u dareemay sida doorashadeeda ay u dhacday wax badan ee tari doonta magaaladeena isdhexgalka integration-ka waxaan rajaynaa in horumar fiican ka gaari karno in magaaladeena si noqoto magaalo oo dadka si fiican isku dhexgalaan isku fahmaan dalka Switzerland ayaa ka mid ah dalalka ay siyaasadoodu dhexdhexaad ka tahay isaga oo ku dhisan hanaan federal ah.